iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ahaa mid aan si aad ah u wanaagsanayn, haddana waxaa jirtay shaqaaqooyin la xiriira falal amni darro, kuwaas oo ay ka dhacayeen degmooyinka gobolka Banaadir, balse guddoomiyaha degmada Kaxda iyo taliyaha saldhigga degmadaasi waxay sameeyeen xalay kormeer la xiriira amniga degmada, islamarkaana waxaa mid loo baarayay garaashada baabuurta lagu xareeyo kuna yaala halkaasi. Maamulka degmada Kaxda ayaa sheegay inay jiraan garaasho laga shakisan yahay, hase yeeshee shacabka ku dhaqan degmada ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan booliiska. Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, kormeerka kadib maruu la hadlayay warfidyanka waxa uu sidoo kale xusay inay u taagan yihiin sugidda amniga degmada oo ah shanta waxay degmada Kaxda ka kooban tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Saacadan habeen barka u jeedin oo lixda habeennimo ah, aniga iyo talihii saldhigga iyo maamulka degmada dhammaantano ayaa waxaanu ku jirnaa howlgal oo dhammaanta iska kooban shanta waaxood. Waxaa degmada ku kooban tahay shanta waaxood dhammaan waan soo marnay dad boontiyada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa taliyaha saldhigga iyo saraakiisha la shaqeysa ee degmada oo runtii amniga degmada gacanta si ugu haysa. Aad iyo aada maamulka degmada iyo shacabka degmada iyo laamaha amniga degmada oo dhammaanta wada shaqeynayana waxay sugayaan habeen iyo maalin taagan yihiin amniga degmada. Saacadaad u jeedaan waxaan baadhaynaa garaasho aanu ka shakinay oo tuhun aan ka qabnay, aanu garaasho baadhaynaa dad boontiyadii iyo goobihii loogu talagalay in wax lagu xaqiijiyana waan taaganahay, waan baadhaynaa. Saacadda oo roobku da-ayaana dhex soconnaa bulshadii, xoogaa ay bulshada na soo siisay baana ku duuleynaa. Marka aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda qaranka oo nagu amartay oo mir nagu siisay inaan xilli kasta u taagnaano heeganka habeen iyo maalina oo aan ugu shaqaynayno bulshadeenna oo dhinaca amniga. Aad iyo aad umahadsantihiin, insha allah waana sii laba jibaari doonaa amniga xaqiijintiisa degmada Kaxda. Dhinaca kale, laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa howlgalladii xalay laga sameeyay degmada Kaxda ayaa intii lagu guda jiray waxaa lagu soo qabqabtay kooxa burcada oo sitay bistoolada caaga kuna dhici jiray dadka, ayaa mar kale waxaa ka hadlay arrimahaasi guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed Yare. Howlgallo ballaaran oo aan ka sameynay degmada Kaxda, maamulka degmada iyo laamaha amniga oo isgarabsanaya howlgallo ballaaran degmada Kaxda ay ka sameeyeen, waxaan kusoo guuleysanay alxamdulillah rabbil caalamiin inaan kusoo qabano dad burcada oo ku hubeysan bastoolada caaga oo ku dhibaateynaya shacabka ku nool degmada Kaxda oo aad indhihiina ugu jeedaan oo kuwa haddana garab taagana iyo waxyaabo kaloo tiro badan insha allah iyagana soo bandhigi doona haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa laamaha amniga ee degmada nagula sugan oo runtii kaalin weyn ka geysta caawa howlgalka iyo shaqada socotay intii roobku socday oo dhan aan ku jirnay shaqadaas aad u jeedin indhihiinu ay shanta idin yihiin. Kormeerkan xalay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmadaasi waxaa ku weelinaya xogayaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir Xawaluul. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.